wadadana inta badan arabay ka caraabo ayaa si kadisa ugu soo baxay caawa iyadoo dowladdii hoose ay dhigayaan laami rooga wadadana waxay ahayd taa ugu xun ee ugu burburka badan markii aan soo maray maasha allah baan idhi waa u duceeyey dabeetna waxaan la kulmayba maayarkii iyo xubnihii kale dabeedna waxaan ku yidhi war waana mahadsantihi nin baa gabyo wuxuu yidhi ma inkiraan indhihii caafimaad qaba ogta waa beri halkan oo kale wax la siyaasadeeyo mucaaradii maxaa futoona ma waa waxaa muuqanaysa cad dowladda hoose waa ku hambalyeynaynaa waa idinku bogaadinaynaa ilaahayna waxaan idin baryaynaa inuu idinka dhigo kuwii magaaladan iyo ummaddan hore u qaada ayaan laha idinka baryaynaa maayarkana waa sii bogaadinaynaa waxaan filayaa balaa maayarku dowladda hoose meel ka sarraysu ku socdaa oo madaxweynuhu habaabanayaa intan inay gogoldhiggii taan u malaynayaa